جريمة عادي عادي وصريت من كرتين هي جريمة ده سوى حاكم نفوا يدد كون قفلت كرو ضعفا يا من كرتين هي تتكاس أو حتى غاركود أن على كرو واي أو إلا حد آخره دي سن سن رقي روح منا رنت سن سن أركن هي وأنا هذا مصيبة رنت عادي عادي سوى ربنا خواه أرجع حسدا أو رنت عادي استي أم سوجي استي إن شعب الصومالي بابي يا كنا هوري ميدان معنا سيدي نبات صومالي ونقل لهد دولتنا صومالي ونقل لهد كوحاس كو خوري مانا اي ايا كيستي وين الشيكتان ان اي كيستان ومقر صنباهي الدور عاد اي لهد انا قا كيستني انا قا حسوقا سيستنا مكرتي مركا رمتي وحيها وحيها حد قدوب ادي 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 وفارفن او ابت صومالي انت جرتان كيد جري نوعا سوق لها اي صندقين waatahay ee dabcan dhacdadaas ee dad badan ku dhintay ee qaar kood nolol iyo geeri lagu leeyahay ilaa hadda oo dabcan dad loo xisaabiyay geeriyodeen marka ee dabcan maxay ay bulshada Soomaaliyeed ay ka barteen dhacdadaas runtu wuxuu ahaa waxaa cashar oo murugada laga barta ma garatay casharka murugada leh oo laga barta waxa waa kooxaha hadda oo soo jareemadaas geystay casharka laga barta waxa waa in shacabka Soomaaliyeed ay la yimaadaan midnimo inay la yimaadaan shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan inay difaacaan naftooda inay difaacaan nabadooda inay difaacaan dowladooda waana sababta keenta hadda markii oo dowladda oo ku soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii oo fiiriyay situationka Soomaaliya xaaladda ee Soomaaliya ku sugan tahay inaa Soomaaliya waxba laga qaban karin haddii kooxahan caadistay dilka iyo baca iyo boobka iyo ilaa xasuuqa shacabka Soomaaliyeed geyst haddaan laga hortegin talaabadaas markuu soo jeediyay madaxweynuhu waa taa shacabka Soomaaliyeed ee ku raaceen maantana waa yidhi dilo fiican ayaa muuqata oo kooxahaasi runtii argagixisada dalka looga saarayo si shacabka Soomaaliyeed ay nabad iyo dowladnimo u helaan ma garabay waatay ee dabcan si aysan u soo laaban dhacdada noocaan oo kala ah ee maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ee dawladda shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon ayaga inay midnimadooda adkaystaan shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan waxay xaq u leeyihiin iyo wax xaq loogu leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan waxay xaq u leeyihiin inay cadaalad helaan waxay xaq u leeyihiin inay helaan dawlad difaacda inay helaan ayaa xaq u leeyihiin dowladdana waxaa waajibkeedu yahay inay ka difaacdo dadkan oo kale oo argagixisada shacabka soo inay ka difaacdo inay hormuud u noqoto siday hadda hormuudka ugu tahay dadkaasi dalka Soomaaliya looga saari lahaa xaqiiqiyan dadkan haddaan dalka Soomaaliya laga saarin Soomaaliya way guldareysanaysaa dhibkan iyo dhibka daran Soomaaliya wuu ku dhacayaa marka si taasi looga foojignaado ayaa waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay midnimo la yimaadaan inay shacabka Soomaaliya isku tashtaan ayaga inay isku tashtaan in shacabka Soomaaliyeed ay xooggooda mideeyaan inay macnaha dhaqaalahooda mideeyaan inay runtii si adag uga hortagaan kooxaha caadeystay oo argagixisada oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda ku xadgudbaaya muddada 16 sannadood ah inay meel iska saaraan ayaa loo baahan yahay sababtoo Soomaaliya hadda wixii ku dhacay jiifkan jiifa uga horreeya ma garatay marka jiifa cidlaha ayaaba jiiftay inta lagu yimaado lagu dilaayo lagu xasuuqaayo lagu qarxinaayo ee weliba la sheeganayo anaa dilay waa dilay waa dili doonaa waana dilayaa la leeyahay waxawaaye waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha xaqiiqda wax loo dulqaadan kara maaha wax damiirku diidaayo waaye wax bini-aadamnimada diidayso waaye ma garatay wax macnaha oo runtii sharciga islaamka shareecada islaamka ay diidayso waaye ma garatay marka waxyaalahaasoo kale runta oo xaaraanta ah oo muslimnimada kasoo horjeeda waa aragto dad kooxahaas dadna cidna ma cafinayaan hadday rambaaray kugu dilayaan jidkay kugu dilayaan masaajidka gudihiisa oo baytullaahi oo baytulamaanka ayay kugu dhex dilayaan dad badan oo soomaaliyeed ayay ku dhex dileen ma garatay marka dadkaasi weliba ayagoo diin sheeganayo diin xaraam caleyk wallaahi billaahi tallaahi weligeen annaga kooxahan oo kale aniga ma arag meelahaa runti ka jiraan aniga ma u malayna inay jiraan iskada dadka nool dadka dhinta xataa ayaa ammaanka heli waaye waa aragtay inta qabuura ay faageen marka adduun iyo aqraba ammaan waa loogu heli waaye kuwaas marka ayaguna maanta ammaan waa la yiro meelay ku gambadaan ay laayo waa aragtay godadka ay qabteen oo runti wax la yaab lah ayagaa maanta cabsanaya awal ayagaa laga cabsan jiraa alxamdulilaahi maanta iyagaa cabsanaya maanta waa maalintoodi runti oo maalin laga gudaayo xaqiiqad la geystay waaye shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed aad iyo aad ay runti u mahadsan yihiin aad iyo aad ay u mahadsan yihiin insha allah guul ayaan u rajaynaynaa insha allah gabagabadii
gabagabadii dabcan maanta wada aragtay oo deegaano badan oo ay ku sugnayeen ayaa laga xureeyay dagaal badan baa ku socda shacabka oo ku nool deegaanada maaragta gobolada aad bay u kaceen oo ay uga hortageen kooxaha qawaarida marka si loo afjaro kooxahaasi gudahana dalka looga cirib tiro maxay tahay baaqa aad u jeedin lahayd ka urur bulsho ahaan gudahan baa shacabka soomaaliyeed runta markaa rabto soomaalida soomaalida maanta uma furno wada aan ahayn kooxahaas inay meel iska saaraan alxamdulilah maanta waa la daba socdaa iyagaa la daba socdaa iyagaa xadgudubka ay geysanayeen laga miisaya ma garatay maanta iyagaa macnaha baqanaya maanta iyagaa godob qodanaya maanta iyagaa meel ay ku dhuuntaan la ma garatay shacabka soomaaliyeedna maanta runta xaqiiqda waa u mideysan yahay shacabka soo meel kastuu joogo waa u mideysan yahay dal ha joogo dibad ha joogo runtii ciidan ha ahaado qof kasta waa waad aragtaa gurmadka shacabka soomaaliyeed ay maanta ku jiraan ee aan kala harka lahayn waad aragtaa howlada soomaaliya macnaha baraarujinta ay samaynayaan waad aragtaa runtii ma waa aragtaa mashaayikhda iyo culimaadiinka soomaaliya inay macel cad hartacad ay sheegeen kooxahaasi diinta oo ku qaraabanaya inaysan waxooda diin ahayn inay runta yihiin dad oo runti banaanka ka yimid oo shacabka soomaaliya inay halaagaan kaliya usoo jeestay inay yihiin runti marka waxaa jiro dadaal wada jira ayaa socda oo runti kooxahaas looga soo horjeedo waana runti waa dadaal muhiima waay waana dadaal nolosheena iyo nabadeena iyo dowladnimadeenaba ay ku xidhan tahay hadba sida looga guuleysto ayaana nolosheena iyo nabadeenaba ku xidhnaan doontaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa kooxahaasi inay dalkeena nooga baxaan waxba naguma darsan waxba nooma keeni marka waxaan rajaynaynaa inay macnaha runti ay dalkeena ka baxaan ugana bixi maayaa naga baxa waa in gacanta lagu bixiyaa